shaqada aad ka qaadato mushahar ka yar ee aad subixi aad adiga oo dhibsanaya oo ka cagajiidaya waxa ay shaqo fiican la tahay kumanaan qof oo shaqo la'aan ah oo subax kasta raadiya meel ay ka shaqaystaan guriga aanan muuqaalkiisa ku qanacsanayn ee aad degan tahay waxa uu riyo u yahay dad badan oo ku nool kaamamka iyo kuwa aan haysan meel ay u hoydaan biilka kula yar ee ninkaagu bixiyo waxa uu miisaaniyad fiican leeyahay kumanaan qoys oo habeenkii seexda iyaga oo aan meel ku ogeyn quraacdooda berri iyo masaakiinta gaajadu ku qasabtay in ay dawarsadaan haweenayda aad nolosha wadaagtaan adiga oo aanad ku qanacsanayn waxa ay raalliya la tahay boqolaal nin oo mid walba uu la nool yahay haweenay mixnad ah haddii aanad jeclayn cuntada laga kariyo xaafaddaada oo aad makhaayadda ka doonayso mid aad ka cunto ogow dad baa qashinqubka ka raadiya quud haddii aad ka cabanayso dhererka waddada aad ku lugaynayso ogow dad ayaan lahayn lagu ay ku socdaan haddii aad muuqaalkan daawanayso ama qoraalkan aad akhrinayso adiga oo caafimaad qaba waxa aad ka nasiib badan tahay malaayiin qof oo indhool ah kuwa dhagool ah kuwa xanuunsan iyo kuwa aan akhriska aqoon haddii aad caawa caafimaad ku seexanayso guri aad leedahay ama aad iska bixin karto kiradiisa aadna meel ku og tahay waxaad berri cuni lahayd waxa aad tidhaahdaa alxamdulilaah